taliyaha ciidanka isluubta gobolka Togdheer Gaashaan la sare Jaamac Baadi Cabdi iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco Gaashaan le Xuseen Yuusuf Xaaji Barre oo si wada jir ula hadlay Bulsha TV ayaa ka hadlay maxbuus ka tirsanaa maxaabiista ku jirtay xabsiga weyn ee Burco geeriyooday. Waxaanay sheegeen labada taliyaha inuu geeriyooday Allah uu naxariisto marxuum ayaan la saleeban Xasan xanuunka macaanka oo in mudaahiyay isla markaasna xabsiga dayac kala kulminay uu ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee Burco. Waxaa dhacday in layiraahdo maxbuuska layiraahdo ayaa la saleeban uu magaranaysaa xabsi laga soo geliyey agoo sifa sharciya lagu soo geliyey muddo dheer buu ku xidhnaa koodii bishii 12-aad ayaanu geynay dhakhtarka weyn intuu xanuunsaday shaybaarkaasa dhakhtarka weyn laga soo qaaday koodii bishii 12-aad waxa laga helay macaan baa laga helay ninkaasu intaa wuxuu ku jiray xabsiga wuxuu iska ahaa normal dawadiisu ku qaadanayay ehelkiisu waa kaga warhayeen siiba nin Gaashaan la dhexo oo layiraahdo garaad oo ka tirsan ciidanka maraynayska waa rumowa ayaa gacanta ku hayay oo wixii xaaladiisa la socday xaalad normal ah oo sida dadka macaanka qabay xabsiga ku jira ay dawooyinkoodu qaataan ayuu qaadanay mar labaad baan ku celinay maxay tooyeen sheebaar kale oo ah maxay tooyeen 8-dii bishii 3-aad 2021 isla sidii oo kale ay ka heleen macaanka iyo infection ka heleen labadiiba dawoodiisa sidii buu qaadanayay waa ka ladnaaday isagoo ladan ayaa maanta ay ahayd bisha maxay tooyeen 20 ayaan markii maxay tooyeen habeenku uu dumay ay maxaabiis ay ku soo qaliseen ninkii wax xanuunsanaya dhakhaatiirtii baa u tegey way cabbireen macaankiisii wixiisiiba in yar bay kacsanayd dabeetna falee baa lagu xidhay hawshiisii way dhammaystireen saddexdii ayaa nambarkii caadiga lagu dhuftay toddobadiina waxaanu geynay maxay tooyeen dhakhtarka weyn baanu geynay isagoo ehelkiisa ay nala socdaan oo ay xabsiga naga raaceen halkaas ayuu marxuumkaasu 12-kii barkii maalinimo uu ku dhintay tii ilaahay baa u timi waana caddaanood waxa weeyaan sababtii uu u dhintay dee dhakhtarka haya oo wuxuu dhintay xanuunkii markii horeba laga helay hiddana ilaah baa haya waqtigana ilaah baa haya marka anagu waxaan kaliya aan sheegaynaa taa la leeyahay macnaha kelmadda odayaasha ka soo baxday ay yidhaahdeen tacaddi iyo dawlaan waa taasoo dawadiina waa u qoran tahay sheebaarkiina waa la mariyay dhakhtarkiina waa la mariyay waa laba jeer sidaasaanu xanaanada iyo daryeelka maxaabiista anagu waa nugu howlanahay gacantana aan ugu haynaa ilaah baa noo xilsaaray marka qof aan magaranaysa isagoo xanuunsanaya ama dawo loo diidi karo ama loo diidi karo sheebaar ma jiro waa kuwaas waa marxuunka dhintay sheebaaradiisii wixiisii ayaanu gacanta ku haynaa dawadiisana si caadi u qaadan jiray nafna ma lama celin karo meel lagu celin karo qof celin karo oo waamin karaa ma jirtaa hadiis markay dhammaato laakiin sifaa sharciga maanu ka maraynaa inaanu dhakhtarka weyngeynay dowladda oo la ogaado sifada uu dhintay iyo habka uu dhintay taana maanta waa la wahaya waa la wahayaa marka hore eedaysan ahanay waxaa timi keentay maxkamad waxaanu ku soo galay jeelka sifo sharci ah sifaha sharciga baanu ku haynay oo uu xabsiga ugu jiray wuu xanuunsaday waa la baadhay waxaa laga helay xanuunka la yidhaah macaanka halkan uu dawada ku qaadanayay halkana daryeelkiisa lagu hayay xabsiguu ku jiray waxaa ka warhayay oo si joogta ah ula joogay oo saacad kasta imanaya oo annaguna aanu ku saacidi jirnay ninka adeerka ruma waa ee korneylka ah ee ciidanka marinada ka tirsan xogogaal weeye wuu nala ogaa adeeggiisa iyo caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo baadhistiisaba goobjoog buu ka ahaa waraaqaha imika la intusaya ee taliya xabsiga intusaya waa shaybaarkii aanu ku baadhaynay waa ka warhayntii weeye ilaalintii weeye intaasi markii ay dhacday markii dambe xanuunki wuu soo kordhay wuu ku soo kordhay habeennimadii waxaa ka howlgalay dhakhaatiirta xabsiga ku qoran ee ciidanka ah ayaa ka howlgalay markii maxaabiista sheegtay in ninkii lagu soo kordhay waa la daweeyey wixii loo qaban karaya adeega caafimaad ahaa waa loo qabtay markii waagi beriyey toddobadii subaxnimo ayaa haddana taliyaha xabsiga iyo ciidanku qaadeen waxay geeyeen dhakhtarka weyn markaa la qaadayo ehelkiisu way joogeen oo korneylku ka mid yahay way joogeen way ka warhayeen dhakhtarkii weynaa baa baadhay macaankiisii oo aad serious u abay arkeen sidaasaa dhakhtarka lagu dhigay sidaasaa ciidanka iyo ehelkuba ula joogay halkaasaa dee nafta la baajin maayo saacad bay leedo dhaafi mays saacaddiisiba marxuunkaasi geeriyooday allahu naxariisto waxay sheegeen odayaashii hadlayay inuu dayacaad ugu dhintay xabsiga oo dayacaadi ka soo martay iyo darxumo waxaanu beeninaynaa inaanu dayacaad iyo darxumo gaara ku arag oonu kala kulmin oo iyaguna markhaati ka yihiin oo weliba koroneelkaasi mare ka yahay oo saacad walba nala joogay waxaa kale oo ay sheegeen nimankii marka marxuunku dhimanayay dul taagnaa qaar ka midi inay yidhaahdeen wuxuu ku dhintay jeelka gudihiisa taana waxaanu caddaynaynaa oo iyana ay marake yihiin oon iyaga maragashanaynaa inaanu jeelka gudihiisa ku dhiman in sifihii maxbuuska loola dhaqmi jiray aanu ula dhaqannay oo aanu u gudbinay xanuunkiisii markaanu aragnay inuu jeelka ka awood roon yahay aanu u gudbinay dhakhtarka guud ee cusbitaalka dowladda ee Burco halkaa ayaa waqtigu ku helay